إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، كل النفس ذائقة الموت. ما أنت وحين كسو قلنا آسكي مدحوينيه هراء قرنك جمهوريه سومالي لان وهذا إن كنت كنت جناسديسي وحين لها إرقي إسلام وحين لها إمركة كواد إلهي قولك ثابت كي حق أه الله كسو قو إلهي سؤالها قبرك الله وفضل أيوه الله كقول أيوه قبرك الله واسعيه إلهي قبري جيسا كدقو قبري چنو روض من الرياضة الله كييلو چنات فردوس أعلى إلهي إلهي هقييو وحينونا هاي ارقدا وين سامح إن عفو الله عفو السامح ماكم بين الله نهي مدحوينا هسوحوها مدحوينا قرن مدحوينا وحو إلهي هبو سيئي أها مدحوينا هو قامل له جيسية حل دورة سمر له دلقاد له أقول ويارق نمو يددال بإلهي هبو سيئي يمهندس نمو hogaminti uu hayay ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland muddadu hayay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland taariikhdiisa xusaysa waxa ay taariikh ballaaran oo mug weyn waxa ugu mudnaa idaacadda quraanka kariimka ah ee aanu haysano ee wanaageedii qiimeed aan la koobi karin waxa ku xigay wadooyinka ay ugu mudan tahay wadada ceer gaabo aynu garan karno baaxadeeda iyo dhererkeeda iyo horumarkeeda aynu garan karno ee qaranka halka gaarsiisa waxa ku xigay mashruuca ballaaran ee iftiimiyay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee DP World ee dekedeen maanta ka mid tahay dekedaha ugu horeeya guud ahaan caalamka iyo geeska Afrika iyo bartamaha Afrikaba waxa ku xigay horumarka markii uu qabtay u gaarsiiyay dawladnimada nidaamka dawladnimo iyo iftiimintiisa iyo dhisidiisa iyo qaabeyntiisa iyo adeega bulshada la gaarsiinayo ee tolmoonay wanaagsan waxa ka mid ah mushaarooyinka uu kor u qaaday guud ahaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa kamid ah ay mushaarooyinka shaqaalaha dadweynaha u shaqeeya adeega gaarsiya ee nidaamka dawladnimo ku gaarsiya iyo mushaarooyinka ciidamada qalabka sida waxa kamid ah quruxda iyo sumada iyo kala dambeynta halbeega waa ciidamadeena qalabka sida ee darajooyinka rankiska ah ayaa kamid ah waxa kamid ah hoggaaminti tolmooneed waxa kamid ah halka sumada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gaarsiyay ee iftiinka iyo jawharada ay ugu noqonay geeska Afrika iyo bartamaha Afrika iyo guud ahaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa kamid ah geedi socodka dimuqraadiyadda iyo horumarka aynu ku naaloonno sumadna aynu ugu nahay caalamkuna iskeen weydiinaya xuquuqdeena la iftiimiyay iyo goonistaankeena iyo ictiraafkeena birma geedada ah waxaan leenahay lama koobi karo hibooyinka Ilaahay siiyay iyo waxqabadkiisa Ilaahay subxaana wa ta'ala aayadka quraanka ee kariimka ee maalin walba ka baxaya xilli kasta iyo wanaaga iyo horumarka uu qarankiisa u qabtay Ilaahay ha uga yeelo sadaqa tijariya ifka iyo adduunkaba ku ballaaran Ilaahay uga yeelo waxaanu leenahay madaxweynaha taariikhda ayaa xusaysa madaxweyne kastaba waxaanu leenahay maanta lagu taamilo qaato waxaan taasi tiraayay u dilaya guud ahaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland guda iyo dibadba iyo umada geeyga afka Soomaalida ku hadasha oo naadir ku ahaa qofka haliyeega noocaas oo kale ah ama hoggaamiyahaas gaar ahaan qoyskii qaraabadii ehelkii asxaabtii siiba awlaadiisii iyo ooridiisii waxaan leenahay iyo inaga qarankeena jamhuuriyadda Soomaaliland ba samir iyo iimaan saadiq ah Ilaahay naga wada siiyo Ilaahayna ha u naxariisto ergadaana Allaah inaga aqbalo tacabkiisana Ilaahay aakhiro ha uga dhigo hanti iyo raasamaal uu jannada Ilaahay ku geeyo waxaan leenahay waa maalin حق اه كل النفس دائقة موت وعد والباي كحكم انتهي ننا دلان ايو ننا دسان ايو ننا دقان ايو انكو وضا تعمل قادنو ندام كدولة نمو ينو لشينا ايو ورمركين نبا ادك استقو مسولة ومدحوين ياشو وقوه ريان تلا غيروا على الرقرقا تلا على ذين اللي مبالو دايا وارتاها لقوضا لغمو او حقيق دا ايقران كيناس من مديني وذا شركيني ورمركيني على كيننا الله عسيو ilaahay taahay nagu wada gaarsiiyo ilaahayna ha u naxariisto saanax maakum balan saanax maakum ilaahayna ha u naxariisto jannatu firdaws ala ilaahay ka waraabi taariikhda xaliyagaas ku suntay ilaahay u naxariisto marxuunka marxuun